qisadan walaalayaal aan idiin soo gudbinayo waa qiso xaqiiqa oo dhacday. waxaa la sheegaa inay jirtay gabar agoon ah oo adduunkan ruuxna aan ku lahayn marka laga yimaado ilaahay kadib hooyadeed gacan kale ma haysan marka laga imaado midda ilaahay tabaaraka wa tacaalaa iyo garab istaagga hooyadeed. gabadhii agoonta ahayd ee miskiinta ahayd waxaa guursaday wiil ay ilmo adeer yihiin oo adeerkeedu dhalay. wiilkaasna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dhib badan oo haweenaydaas miskiinta ama gabadhaas agoonta aad iyo aad u dulmiyey, weliba dulmi aad iyo aad u daran uu awood sheegan jiray uuna ku xadgudbi jiray. sidoo la dhaqmayo dhaqan aad u liita ayuu ahaa. asaga keliya xatee ma ahee xataa hooyadiis iyo walaalihiis gabadhaas si xun bay ula dhaqmi jireen, waxayna ka dhigteen sidii addoon u adeegaysa oo har iyo hameen iyo 24 saac u shaqaynaysa oo cunto u karinaysa. sidaasooy tahay oo dulmiga lagu samaynayo oo sidaa loola dhaqmayo waxayse kale ayse ka badbaadin xaqiraadda, cay hadday noqoto iyo habaar hadday noqoto iyo in la nacladayo. si kastoo bili'aadan loo ihaanaysto ayaa gabadhaasi u ihaanaysteen reerkii qabay oo weliba qaraabo ay yihiin. waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood inay garaacaan oo ay dilaan. maxay samayn jirta marka gabadhaas marka arrintaa lagu sameeyo? cid kale ma haysato adduunkan u joogta. markii ilaahay tabaaraka wa tacaala laga yimaado waxay u noqon jirtay hooyadeed. markastoo cidhiiri iyo dhib ay soo wajaho hooyadeed ayay u carari jirtay, hooyadeed ayay dhufays ka dhigan jirtay, hooyadeed ayay la tashan jirtay, hooyadeed ayaa waxay u sheegi jirtay dhibka iyo dulmiga lagu hayo. hooyadeedna wax awooda ma hayso oo waxay u qaban karto ma jirto aan ka ahayn inay la ooydo la baroorato oo oohinta ugu kaalmayso. markay oohinta dhammaystaan gurigeedii bay ku noqon jirtay iyo ninkeedii iyo reerkii dulminayay. hooyadeed waa mid miskiin ah oo wax awooda lahayn oo guriga iska fadhida oo wax tabarah aan lahayn. waxay gabadheeda ku caawin karta waxa weeye xanuunka iyo dhibaatada lagu samaynayo inay la oydo oo ay la baroorato. dhibka gabadha lagu hayo wuxuu socday 8 sano. maalinba maalinta ka dambaysana waa sii xumaanaya oo dhibku waa sii siyaadayey, xaaladdu waa sii kordhaysay xumaanteeda. maalintii dambe waxaa geeridu ku soo xaadirtay oo malakulmoodku u yimaaday hooyadeed oo qofka keliya ay dhibaatada u sheegan jirtay oo awoodda keliya uu hayo ay tahay inuu la baroorto la ooyo. qofkiina maanta adduunka uga tegay, geerida ku soo xaadirtay hooyadeed. gabadhii markay aragtay hooyadeed oo sakaraatulmawdkii uu sii jiidanayo oohin iyo baroor murugay halka la fadhiisatay, ayadoo gabadhii dhahaysa, hooyo adiga gadaashaa markaad dhimatid kadib yaan u sheegtaa dhibka laygu hayo. hooye adduunkan anoo keliya ha iga tegi, hase yeeshe wuxuu ilaahay xukumay ayaa soconaya, geeri laga fakan mayo. hooyadii hadalka ugu dambeeyey ay tiri waxa weeye, gabadhaydii haddaan dhinto adduunkuna cidhiidhi kugu noqdo, waddooyinkoo dhanna kaa soo xeermaan, halkan imow, guriga hooyadaa imow, ilaahay u sujuud, ilaahayna ku cabaad, ilaahayna u sheego dhibka lagugu hayo iyo murugadaada. halka intaa imaatid guriga hooyada ay ka dhimatay, intaad imaatid oo salligayga fidsatid, ilaahay u sheego dhibka lagugu hayo, ilaahay baa kaa rafaacay doonee. hooyadii hadalka ugu dambeeya tiraada hadalkaas ayuu ahaa, waana dhimatoo naftii baa ka baxday. dhimashadii hooye kadib dhibaatada waa ku sii siyaaday gabadhii miskiintahayd ee ogoon tahay. adduunkii oo waasicana cidhiiri ayuu la noqday, laakiin dardaarankii hooyadeeda oga tagtay ayay samaysay. weesay qaadatay oo way weysaysatay, sijaayaddii ayay fidsatay intay imaatay guriga hooyadeeda ka dhimatay. dardaarankii u soo jeedisay hooyadeedna iyadoo fulinaysa. guriga hooyadeed markay imaatay iyadoo fulinaysa dardaarankii hooyadeed ayaa ilaahay baryaysaa, ilaahay tuugaysaa, sujuudda ku baryaysaa. arrinkaasi muddo ayuu sii socday oo dhimashadii hooyadeed kadib ah. isbuucba isbuuca ka dambeeya waa sii siyaadaysaa dhibaatada ay ku hayaan qoyska qaba gabadhan, iyagoo qaraabo la'ah oo rixim iyo ehel la'ah, laakiin riximkii iyo ehelkii bay xataa fiirin kari waayeen oo gooyeen. isbuuc kasta markii dhibka uu ku sii siyaado dardaarankii hooyadeed bay fulinaysaa, way weysaysanaysaa, gurigii hooyadeed ay ka dhimatay imaanaysaa, salligii hooyadeed bay fidsanaysaa, ilaahay bay tuugaysaa, dhibkeedana u sheeganaysaa oo u sujuudaysaa, weliba saacada aad u dheer. kadibna way noqonaysaa ayadoo xoogaa isdareensiinaysa farxad iyo xoogaa dhoolla caddayn ah. ehelkii ninka waxay dareemeen arrintan, kadibba waxay ku sii direen ninkeedii oo khilaaf kaley soo dhex geliyeen
oo been abuur ayay u abaabuleen oo waxay ku dhaheen ninkii waxaa la hubaa xaaskaadu inay ku khiyaamayso isbuuc kasta waxay aaddaa guriga hooyadeed ayadoo biyo wadata wayna soo laabataa saacada kadib ayadoo faraxsan biyihiina aan wadan marka gabadhan waa ku khiyaamaysaa ayay ku dhaheen ninkii wuxuu go'aansaday inuu ilaalo dul saaro gabadhii ilaaluu ka qabtay markay baxaysa ayuu fiirsaday guriga hooyadeed buu uga hormaray meel buu ku dhuuntay ayse ka arkayn kor buu ka fiirinayaa oo waxa ay samaynayso ilaalinaya sidii dhaqanka u ahayd gabadhan oo caadadeeda ahayd way baxday wakhtigaasna geerida hooyadeed waxaa ka soo wareegay 2 bilood wax ku dhow gabadhii gurigiiba imaatay waxna ma oga in ninkeedu korka ilaalinaya lama socoto way weysaysatay sida caadadeeda ahayd kadib waa tukatay sujuudda iyadoo dhex joogta ayaa ilini ka soo qubatay iyo oohin iyadoo rabbigeed baryaysa dhibaatada haysatana u sheegaysa waxay rabbigeed u sheeganaysaa ninkeeda reerkiisa ama ehelkiisa dhibaatada ay ku hayaan wa maca daalika iyadoo sidaa tahay ninkeeda way u ducaynaysaa oo waxay leedahay ilaahu ninkayga qalbigiisa ii wanaaji oo ii soo hanuuni iyadoo ilaahay ka baryaysa ninkeeda inuu ilaahay u wanaajiyo sababtoo ah way jeceshahay si kasta u dhibaanba way ooyeysaa ilintay iska masaxaysaa kadib dhibaatada haysata xaaskiisa ayuu la murugooday wuuna la ooyey iyadoo ay saamaysay waxa uu arkayay oo maqlayay salaadeedii ayay dhammaysatay kadibna markay indhaha kala qaaday waxayba aragtayba ninkeedu ag taagan oo ooyaya oo dhabta ku qabanaya oo u cududaaranaya oo dhahaya ilaahay ducadaadii waa kaa aqbalay ee xaaskaygiiyo raalli noqo habeenkaasi gurigii ay degganaayeen ee reerkoodii kumaysan noqon waxay seexdeen gurigii hooyadeed ay ka dhimatay kadib maxay ku riyootay waxay ku riyootay qofkaasoo ku dhahaya sannado badan ayaa waxaad u sheeganaysay dhibka ku haya dadka qofkii kuugu dhowaa oo hooyadaa ah waxna kuumuu qaban oo waxba kuuma tarin awood kuuma hayn 1 bil oo keli ah ayaa dhibkii ku haya ilaahay u sheeganaysay ilaahayna xaaladdii wuu beddelay oo xaaladdii dhibka ku haystay uu kaa beddelay marka dhibkaada inaad ilaahay mar kasta u sheegatid ilaahay wax kaaga naxariis badani ma jiro mar kasta ilaahay ha hilmaamin dhibkaada inaad u sheegatid in kastuu la egyahayba ilaahay xaaladdeedii wanaag buu u beddelay ninkeedu wuxuu fahmay xaaskiisa in dhib lagu hayo kadibna wuxuu ballanqaaday inuusan dhib damba soo gaari doonin iyagoo reerkoodu xumaan uga sheegan ay dhaheen xumaan bay soo samaysaa markay baxdo asagoo go'aansaday inuu soo ogaado waxay samayso laakiin waxa uusan filayn ayaa u soo baxay